Bismillaahirrahmaanirrahiim wa markale macal salaaman xasan diiriya casharadeenii english online ka ahaa idinkaga imanayay kulliyadda dal professional college gaar ahaan qaybtii A1 english grammar is the art of putting the right words in the right places grammar is the architecture of thoughts expressed in words grammar is very important grammar is very necessary grammar nahwu is the art wa qaabka of putting loo dhigo the right words ereyada saxda in the right place meelaha saxda grammar is the architecture wa qaab dhismeedka of thoughts ee fikradaha expressed in words lagu muujiyay oraahda grammar is very important nahwu aad buu muhiim u yahay grammar is very necessary aadna lagama maarmaan ayuu u yahay yuu lagama maarmaan u yahay qof kasta oo luuqadan u baranaya as a second language sidii luuqad labaad ahaan yaanu muhiim u ahayn qofkii luuqadan u dhashay ama jooga meesha looga hadlo luuqadda Englishka ama ku soo barbaaray okay maanta waxaynu sii wadaynaa casharadeena grammar-ka waxaanu socday simple present tense qaybtii labaad ayaynu ka hadlaynaa simple present tense qaybtii labaad ayaynu ka hadlaynaa hore waxaynu u soo sheegnay simple present tense is used in law isticmaalo for habitual action ficil soo noqnoqda oo joogta ah ama wax maalin kasta dhaca waxaad kaloo dhigi kartaa simple present tense is used waxaa loo isticmaalaa for an action ficil which ficilkaasoo habinis dhaca every day maalin walba marka falkeennu maanta wuxuu quseeyaa wax maalin kasta dhacaya horena waxaynu u soo qaadanay wax hadda dhacaya laakiin hadda waxaynu ku jirnaa qaybtii labaad ee muujinaysa wax maalin kasta dhacaya waaye maanta waxaan rabaa laba arrin inaan kala saaro simple present tense formuladiisa waxaan ku soo sheegay subject plus main verb plus object in falsameeyihii la helo in ficilkii la helo iyo wixii falka uu ku dhacay maanta laba formulo ayaan ka dhigayaa simple present tense taasay sababtay subjectiyada la isticmaalayo ayaa waxay ku kala duumayaan formulada ay isticmaalayaan sidaas darteed simple present tense-ka maanta waxaan u sameynayaa laba formulo ama laba qaacido oo la raaco qaacidada koowaad haddii subjectigaagu yahay I ama yahay you ama yahay we ama uu yahay they waxaad samaynaysaa ood keenaysaa main verb ficilkiio sidiisii u dhashay balaas waxaad ku daraysaa object oo ah wixii falka lagu samaynayay qaacidda taasay noqonaysaa subject hadduu subjectigaagu intan noqdo I oo aniga ah you oo adiga ah we oo innaga ah iyo they oo iyaga ah waxaad keliyood ku daraysaa main verbka ficilkiio sidiisiya balaas dabadeedna waxaad ku daraysaa objecti oo ah wixii falka uu ku dhacay tusaalahan u fiirso waxaan isticmaalayaa speak waxaan idhi I speak anigu waxaan ku hadlaa english baan ku hadlaa I waa subjectigii speak waa main verbkii englishna waa objectigii okay I clean anigu waxaan nadiifiyaa the house guriga I waa subjectigii clean waa main verbkii the house na waa objectigii okay you speak adigu waxaad ku hadashaa english aad ku hadashaa youdu waa subjectigii speak waa main verbkii englishna waa objectigii you clean the house adigu gurigaad nadiifisaa mar kaste you waa subjectigii cleanna waa main verbkii the housena waa objectigii we speak innagu waxaynu ku hadalnaa english baynu ku hadalnaa we waa subjectigii speak waa main verbkii englishna waa objectigii okay we clean innagu waxaynu nadiifinaa the house guriga we waa subjectigii clean waa main verbkii the housena waa objectigii okay they speak iyagu waxay ku hadlaan english bay ku hadlaan they clean iyagu waxay nadiifiyaan the house gurigii they waa subjectigii and speak waa main verbkii englishna waa objectigii they waa subjectigii clean waa main verbkii the housena waa objectigii wax dheeriyo lagu daray malaa waa subjectigii oo lagu daray main verbkii ficilkiio sidiisii ku dhashay dabadeedna lagu daray objectigii halkaas u fiirso I speak anigu waxaan ku hadlaa englishka you speak adigu waxaad ku hadashaa englishka we speak innagu waxaynu ku hadalnaa englishka they speak iyagu waxay ku hadlaan englishka I clean anigu waxaan nadiifiyaa the house guriga you clean adigu waxaad nadiifisaa mar kasta the house guriga we clean waxaynu nadiifinaa the house guriga mar kasta they clean iyaguna waxay nadiifiyaan the house guriga mar kasta marka I iyo you iyo we iyo they
markay subject ku noqdaan ficilka oo sidiisi ku dar objectigana keen formuladaasi waxay noqonaysaa wax maalin kasta dhaca waay ta kale hadii subjectigaagu noqdo he ama she ama it he oo isaga ah ama magac hadii la keeno Cali iyo wixii la mid ah she oo iyada ah ama magac hadii la keeno Aasha Rahmo iyo wixii la mid ah it xayawaan ka ayaa loo isticmaalaa iyadana hadii la keeno xayawaan ama shay magaciisa waxaad ku dareysaa main verb main verb kaas waxaad raacinaysaa s mararka qaarna waxaad raacin doontaa es balaas markaas ayaa la keenayaa object objectiga la keenay labada formula marka maxay kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin s iyo es hadii hi iyo shi iyo it ay noqdaan main verbka waxaad raacisaa s ama waxaad raacisaa es dabadeedna objectiga ku dar ka kalena u fiirso hadii subjectigu intan yahay main verbka wax la raacinaya ma jiraan differencigu waa kaa hadii subjectigaagu noqdo he ama noqdo she ama noqdo it main verbka mar walba waxaad raacisaa s ama es marka markii lagu dhawaaqayo inaad s raacisay inaad es raacisay lama kala garanayo s unbaa dhawaaqayso laakiin markay qoraalka tahay unbaa la kala ilaalin doonaa hadda halkaas u fiirso main verbka hadii lagu daro s iyo hadii lagu daro es marka lagu dhawaaqayo lama kala saari karo s unbaa dhawaaqaysa laakiin markay qoraalka tahay ayaa la kala saari doonaa iyadana waan idiin sheegi doonaa tusaalahan u fiirso hi isagu speaks wuxuu ku hadlaa s aan raaciyo hi isagu speaks wuxuu ku hadlaa english english buu ku hadlaa she iyadu speaks waxay ku hadashaa english english it sheegas ama xayawaankaas speaks wuxuu ku hadlaa english english buu ku hadlaa okay hi isagu cleans wuxuu nadiifiyaa he cleans fiiri asa lagu daray he cleans isagu wuxuu nadiifiyaa the house guriga it she iyaduna cleans waxay nadiifisaa the house guriga it sheegas cleans wuxuu nadiifiyaa the house guriga marka differenceiga labadan u dhaxeeya main verb waxa weeyaan midna s laguma darin midna s ayaa lagu daray taasoo sababtu tahay subjectiga ka horeeyo marka maskaxdaadu waxaad ku dejisaa hadii I iyo u iyo we iyo they ay subject ku yihiin main verb kooda waxba ha ku darin hadii subjectigaagu yahay he iyo she iyo idna main verbka waxaad ku dartaa s amaba es ku dar markay dhawaaqa tahayna lama kala saari karo laakiin qoraalka lagu kala saari doonaa balaas dabadeedna waxaad ku dartaa object labadaas unbay ku kala duwan yihiin waay goormee lagu darayaa ficilada es ficilada goormee lagu darayaa es verbs hadii ficilku ending in uu ku dhamaado s kelmadda s hadduu ku dhamaado ama uu ku dhamaado sh kelmadda sh ama uu ku dhamaado ch kelmadda ch ama uu ku dhamaado x ama uu ku dhamaado o ama uu ku dhamaado z markaas ayaa lagu darayaa es hadda u fiirso hadii ficilku uu ku dhamaado s ama uu ku dhamaado sh ama uu ku dhamaado ch ama uu ku dhamaado x ama uu ku dhamaado o ama uu ku dhamaado z waa marka sta lagu darayo tusaale he iyo she iyo it ayaan weli ku jirnaa saddexdan goormee es lagu darayaa ficilkooda waxaa lagu darayaa es marka uu ficilkaasi ku dhamaado s ama uu ku dhamaado sh ama uu ku dhamaado ch ama uu ku dhamaado x ama uu ku dhamaado o ama uu ku dhamaado z tusaale he isagu kisses ficilkani s uu ku dhamaaday sidaas darteed es aa lagu darayaa maxay noqotay he isagu kisses wuu dhunkadaa she iyadu kisses way dhunkataa it waxaasi kisses way dhunkadaan mujeeda maadaama uu s ku dhamaaday waxaa lagu darayaa es sidoo kale wash wash eragana wuxuu ku dhamaaday ch sidaas darteed isna maxaa lagu daray es oo maxaa la leeyahay he washes wuu mayraa she washes iyadu way maydhaa it washes shaygana wuu mayraa sidaasoo kale eragan u fiirso watch ch uu ku dhamaaday isna maxaa lagu darayaa es he watches wuu daawadaa she watches iyadu way daawataa it watches waxaasi way daawadaan okay box s ayuu ku dhamaaday waa feerkii he boxes wuu feeraa es aan ku daray
She boxes waxbay feertaa. It boxes waxbuu feeraa. Okay, go oo ku dhamaaday sidaas darteed isna ES lagu daray. Maxay noqotay? He goes uu tagaa. She goes iyadu way tagtaa. It goes waxaas way tagaan. Okay, quiz zed bay ku dhamaatay. Waa su'aal weydiin ama hal xiraalayn. He quizzes waxbuu hal xiraalayaa. She quizzes iyadu waxbay hal xiraalaysaa. It quizzes shaygaas waxbuu hal xiraalayaa. Marka meeshaas waxa nooga muuqda qaybtan hoose ee he iyo she iyo it waxaan ku dhahay ficilkooda waxaa lagu daraa s marmarna waxaa lagu daraa es goormee es lagu darayaa haddii ficilku ku dhamaado s ama ku dhamaado sh ama ku dhamaado ch ama ku dhamaado x ama ku dhamaado o ama ku dhamaado z hadduu intaas ku dhammaan waayeen waxaad ku daraysaa s hadda halkaas u fiirso ficilka marka lagu dhawaaqayo saddexda markay subject ku yihiin ee lagu dhawaaqayo inaad s ku dartay iyo inaad es ku dartay lama kala saari karo laakiin markay qoraalka timaado haddii ficilka main verbka ah aad haysato uu ku dhammaado s ama uu ku dhammaado sh ama uu ku dhammaado ch ama uu ku dhammaado x ama uu ku dhammaado o ama uu ku dhammaado z waxaad ku daraysaa es haddii intan mid ka mida uu ku dhammaan waayena waxaad ku daraysaa s halkaas in layla fahmay aan u malaynaya kuwa sare iska badaa iyaga wax ku dar laguma dhihin qaybtan hi iyo shi iyo it waxaa lagu yidhi marna ku dar s marna ku dar es goormee es lagu darayaa waxaa es lagu darayaa haddii main verbku ku dhammaado s ama ku dhammaado sh ama ku dhammaado ch ama ku dhammaado x ama ku dhammaado o ama uu ku dhammaado z laakiin hadduu ku dhammaan waayo intaas mid ka mida s baa lagu darayaa sidaasaa loo kala isticmaalaya aan mar kale kor maro simple present tense waa tennis muujiya wax maalin kasta dhaca what simple present tennis simple present tennis is used waxaa loo isticmaalaa for habitual action ficil mar kasta soo noqnoqda horeynu usoo qaadanay what is the formula waa maxay qaacidada waa subject falsameeya plus lagu daray main verb ficilkiio sidiisiya plus lagu daray object oo ah wuxuu falka ku dhacayay okay laba formulaan siiyey marka tenniska laba qaab ayaa la maraya haddii subjectigaagu noqdo i ama uu noqdo you ama uu noqdo we ama uu noqdo they waxaad ku daraysaa main verbkiio keliya ficilkiio keliya balaas dabadeedna waxaad ku daraysaa object oo ah wuxuu falka ku dhacayay tusaale I anigu speak waxaan ku hadlaa english englishka I waa subjectigii speakna waa main verbki ficilkiio sidiisiya englishna waa objectigii I clean anigu waxaan nadiifiyaa the house guriga you speak adigu waxaad ku hadashaa english englishka we speak innagu waxaynu ku hadalnaa english englishka they speak iyagu waxay ku hadlaan english englishka I clean waxaan nadiifiyaa the house guriga you clean waxaad nadiifisaa the house guriga we clean waxaynu nadiifinaa the house guriga they clean iyagu waxay nadiifiyaan the house guriga marka maxaa la isticmaalay subject plus main verb plus object okay haddii laakiin subjectigaagu noqdo he iyo she iyo it macnaha waxaan ka wadaa subject falsameeyahaagu hadduu he iyo she iyo it noqdo main verbkooda waxaad ku lamaanaynaysaa kelmadda s ama waxaad ku lamaanaynaysaa es markaas kadib ayaad ku daraysaa objectiga aan u soo jeesta marka kelmaddan s iyo es s iyo es siday ku kala imaanayaan es-tu waxay imanaysaa haddii ficilku ku dhammaado s ama uu ku dhammaado sh ama uu ku dhammaado ch ama uu ku dhammaado x ama uu ku dhammaado o ama uu ku dhammaado z hadduu ku dhammaan waayona maxaa lagu darayaa s baa lagu darayaa sidaasaad ku kala saaranaysaa war haddii main verbku uu noqdo mid ku dhammaado xuruuftan halkan ku qoran ku dar es haddii main verbku uu noqdo midaan ku dhammaan xuruuftan halkan ka muuqatana s un ku dar waa labadaas ujeeda un tusaalahan u fiirso he isagu speaks wuxuu ku hadlaa haye main verbkana muxuu ku dhammaaday k k halkan ma ku jirtaa may sidaas darteed esaa lagu darayaa he isagu cleans wuxuu nadiifiyaa ficilkan main verbka muxuu ku dhammaaday n n miyaa halkan ku jirta may sidaas darteed waxaa lagu darayaa s war ma ujeedaa waxaa lagu darayaa s tusaale marka he speaks wuxuu ku hadlaa english englishi she speaks iyadu waxay ku hadashaa english englishi it speaks xayawaankana wuxuu ku hadlaa english english
He cleans isagu wuxuu nadiifiyaa the house guriga. She cleans iyadu waxay nadiifisaa the house guriga. It cleans xayawaankani wuxuu nadiifiyaa the house guriga. Marka ficilku hadaanu ku dhamaan erayadan aan meeshan ku xusay s un ku dar. Okay, verb is ficilada. Ending ku dhamaada iyagu in s s ku dhamaada ama ku dhamaada sh ama ku dhamaada ch ama ku dhamaada x ama ku dhamaada o ama ku dhamaada z iyaga maxaa la yeelaya iyaga es lagu darayaa tusaale fiirso he isagu kisses wuxuu dhunkadaa eragan kiss wuxuu ku dhamaada s maadaama uu s ku dhamaada es ku dar she iyadu washes waxay maydhaa wash maxay ku dhamaatay sh sidaas darteed maxaa lagu daray es it wages waxay daawataa waj maxay ku dhamaatay ch sidaas darteed maxaa lagu darayaa es waaya he boxes isagu wuxuu feeraa xay ku dhamaatay sidaas darteed es aa lagu darayaa she iyadu goes waxay aadaa ow ku dhamaaday sidaas darteed es aa lagu darayaa it xayawaankani ama shaygani quizzes su'aalo ayuu dadka weydiiyaa ama wuu halxiraalayaa z ayuu ku dhamaaday dabadeed es ayaa lagu darayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa casharkayga war he iyo she iyo it markay subjecti kuu yihiin main verbkooda waxaad ku dartaa s ama waxaad ku dartaa es goormee es lagu darayaa haddii main verbku ku dhammaada s sh ch x o ama z haddii uu ku dhammaan waayo intaasna maxaad ku daraysaa s ayaad ku daraysaa waa macalin saleebaan xasan diiriyo oo idin leh casharkeennii ku saabsanaa simple present tense qaybtiisii labaad halkaas ayuu nooga eg yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu